Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh. Dhuhur wanaagsan khiyaartena meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada Muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa umro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Hadii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya aan ku eegi doono waa xidiga Sergio Ramos, Al Capitano badbaadiye wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ugu magac dareen cushaaqdoodu, ninkii tobanaad ee koobkii UEFA Champions League habeenkii xalay toole rasmiyan baa lagu dhawaaqay maantana. Dabcan waxaa la filayaa bombo inuu shaaciyo isla markaana qumbuladii Ramos iyo ciwaanka markaasi marka ugu magac dartay iyadoo wax badan la sugayo isla markaana ku sheegi doono. Ninka la yiraahdo Sergio Ramos, saameynta ay ka dhalan doonta ninkan ayaan ka hadli doonaa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan isaga laacibkan. Marka la eego cid kasto ka tirsan Madrid ama xitaa aan ahayn Madrid kuwa taageera ee balse cushaaqda kubadda cagta ah, ma xamilin maskaxdoodu ama xitaa mayan rumaysan, waayo cishqiga Madrid iyo Ramos waxaa lagu tilmaamay inuu yahay wax ka weyn kubadda cagta, xiriir gaaray ilaa iyo dhuuxa, isla markaana lagu tilmaamay laacib iyo naadi aan sinaba u kala go'i karin, laacib Madrid ay u shalayn doonto isla markaana sanado badan la isweydiin doono. Ogsoonow, laacibkan in badan oo cushaaqda Madridista waxay qabaan in marka isagu ahaa kii ugu fiicnaa taariikhda, bal dunida kubadda cagta intooda badan ayaa markaas iyo sida aaminsan. Laakiin ninka marka la eego waxaa laga yaabaa bedelkiisa Madrid inay isku daydo inay soo hesho, laga yaabaa laacib macquul inay soo helaan, laakiin laacib wadna libaaxa leh Madrid waqtiyada go'aaminta isagu taagan, 100 gool ka badan isagu naadigiisa xulkiisa u dhaliyay, yacni way adag tahay laacib isagoo kale inaad soo heshid. Duniduna hal Ramos baa jira oo laba Ramos ma jiro. Laakiin ninkan saameyntiisa kasoko nadiga kubadda cagta ee Madrid marka la eego, ninkan waxay isku khilaafeen si aad ogeedeen dhanka mushaaraadka iyo waliba labada sano wiilkan uu doonay oo Perez isagu marna uusan ku qancin isla markaana uu doonayay keliya hal xilciyareed in la siiyo, weliba uu sii dhimo lacagaha uu qaadanayo. Waa laacib kale iyo haliyay kale oo kooxda kubadda cagta Madrid ay bahdilayso ama qiimihii uu u dhignaa ama weynayntii uu mudnaa uusan siinin. Marka lagu waxaad aragteen Ronaldo, waxaad aragteen Zinedine Zidane oo markaa isagu tababaraha oo sagootintii uu mudnaa aan loo sameynin in markaasi dhowr bil ka hor la shaaciyo maalinta ugu dambeysa kulanka la weyneeyo qaab qurux badan iyo albaab weyn uga tago, waxay noqonaysaa laacib kale oo albaab ciriiriya ka baxaya iyadoo kooxda kubadda cagta Madrid uu ka mudan yahay waxa ugu weyn ee laacib lagu sagootiyo. Laakiin Perez wuxuu go'aansanayaa isagu mar kale inuu muujiyo kelmadda ugu dambeysa isagu inuu leeyahay, sida kelmaddaba macno u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay isku day doontaa xidiga dhowra. Ninka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay kooxde isaga u fiican, kooxdeese u baahan isaga? Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo waxay tahay mid xidiga haysata, dabcan Robin Diaz bay la soo wareegeen, Stones bay haystaan, way adkaanaysaa marka inay la wareegaan. Ka waran PSG laacibkan hadday qaadanayso maxay u soo dirtay Thiago Silva? Waa qalad ay galeen waqtigaas isla markaana ay ahayd inaysan gelin isla markaana laacibkan ay daayaan, laakiin way sameeyeen, mana dhicinin marka laacibka iyagu ay fursad siiyaan. Fabrizio Romano wuxuu sheegay inuusan ku biiri doonin kooxda kubadda cagta Sevilla. Kooxda ugu badan ee isagu ku biiri karaa ma la saadaalinayo waa kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib PSG. Waayo PSG ayaa kuwaada 12 milyan mushaaraad ayaa loo soo bandhigayaa isla markaana safkooda uu ku aadayaa. PSG haddii uusan ku aadin, Manchester United waa naadiga ugu macquulsan ee qaadan karaysa marka la eego. Liverpool hadday qaadato waa waxa fiican isla markaana suurtagal ah, laakiin Chelsea oo kale xitaa way markaasi macquul tahay inay qaadato nidaamka saddexda difaac uu ku caawiyo. Laakiin Manchester United waa meesha ugu baahi badan u daray PSG, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United waxay haystaa keliya hal xidig oo marka Maguire, laakiin kama dhigna haddii aad la soo wareegtid adiga oo xidiga cajiibka ee Ramos inaad adigu aad la soo wareegtid difaac ku ciyaaraya dhammaan kulamada xilliyareedka, sababtoo ah xidigu daadiisu waa 36 sano, waxaad u baahan tahay in marka aad heshid difaac caawinayo. Sidaas daraaddeed Manchester United difaac kale oo macquul hadday soo qaadato lagu daray xidigaasi cajiibka ee Sergio Ramos waxay tahay mid marka kooxdu kama caawinayo kooxda inay goosha difaacdaan kaliya, laakiin ruuxda guuleed iyo rabitaankiisa inuu guul gaaro waa waxa siinaya waxa ugu muhiimsan ninka nadiga kubadda cagta ee Manchester United ka maqan marka leego, iyo ilbiriqsiyada waaweyn ee kooxda ay burbureyso. Macnaha waxaan ula jeedaa kooxdu marka ay rabto in meesha ugu sarreysa ay gaarto way burbureysaa. Waxaad aragteen Champions League bay gurubada usoo baxayeen kulanka ugu dambeeya,
لبزك بيكور كوفن يجو بي إس جي صورة في لبزك أركيزان شن أسود دبي معناها مسكحين بيكور عضو لباتوني سمحي لي نينكي شن أسود دبي لبزك كما بدين وين لكن مسكحين بيكور لباتوني سا ووح مركا كعاوين كرا مركا ويل كاسي سيرجيو راموس يساقو سيدو كلي بي إس جي والله مد مركز مركا لاغو لعب كان مركا وح بدن كعاوين كريا مركا خبرة ديسو يونايتد كل ما بدن باو داون كريسا فالريال بدار كيسان سمي فينالا دي مركا سيتي كور كوفيان يو جميو يو كوب كي يفا كاب كدار كيسان لستر يوليو يفا كاب كي ديار كيسان لستر تي اي كاكا سواد كادين وريالك ادن ويدا فوين كوب كم محايا لي عقلية دا معالنك دور ويقولها سفشل كان معالنك اي انت بدن قادي لكن مسكحيا حدقها سامين بيكو يرانيسا هادي انو ادنو موضوع عينا كلي ناديقا كوبا داعكتا بي اس جي يقول سيا وويل كليرا هادو بول بوغبا دبعا وده هذا البال الشيك بي اس جي نالفورت اللاعب كان سيدو كان ناديقا كوبا داعكتا يوفنتوس ايو آدي يشي سداف سيو كو آدي دونايو كاقب حيا جران كول ترافود باللي هاي بارتا ninkan kulankii ugu dambeeyay xulkiisa qaranka isagu ciyaaray wuxuu soo bandhigay mid ka mid ah kulamadii ugu quruxda badnaa ee xulkiisa qaranka isagu ciyaaro bal xileereedka isagu ciyaaro ninkan maxaa wanaajinaya horta intaadan bogba ka hadlin ogsoono sabab kale inay jirto laacibka markaasi kulanka bandhig cajiib ku sameeyay waayo bogba waxaan ognahay laacib cajiib inuu yahay mubdiic inuu yahay ama laacib bandhig qurux badan sameynaya laacib ka yaabinaya laacib fantastiga laacib absolute cajiib لكن مركات كهد ليسيد لاعب كاسي ساقو حادو غاتا إن حولك قرنك فرانسيسكو أو كويس هالارين أو سن كويس مانشستر يونايتد نينكن انت بادن باساسكي وسمي ميلا حاليستا لديغي حتى قولكي وحاي كبحيين لقطة حيديغا مركا عجيبكا إبول بوكبا لكن بربوريها وحاي جوغي كانتي markasto kubada markaasi iyadoo la lumiyo ama cadaad isla saaray xulka jarmalka waxa waa ninka kaanta mid meel walba taagna sidaas daraadeed waxa uu soo saaray waxa ugu fiican ee leeyin Adrian Rabiot saas u ciyaaray Juventus kuma aragtay habeenka ciyaar cajiib u ciyaaray Adrian Rabiot saas daraadeed waxa seenisa marka in weerarka firaaqay uu helaan waxa ka dambeeyay xidig burburiya Manchester United marka McTominay baa la ciyaarsiinaya sidee rabtaa waxa ugu fiican uu ku siiyay marka McTominay marna ma aragtay aanu garo akadeemiyada ka soo baxayo marka macquul ma aha حتى بربوريا سلكي سمنت بدون حركتي مكتومنا ببريوير كمركو كعياري وادو في عيني هاي قراء حدق مركاسي قدالك ايماني مركو هاي أرت يونايتد وإني صلوا من حدقا هدي اي لوميان لباتوين بيكون نغندون تا حتى رونالدو بدري شديدو معقول ما محايا لي لاعب قدحي او تيدي سو عجيب اي تاي ايا قد كدحي كوين دون تا يونايتد لكن هدي وديدي جيسي نوكو دارو وواجب inay kaga faa'iideysto marka xidigo dhowr ay u baahan tahay markana soo qaadan kareysa marka kasto wanaag waad ku aragtay xulka qaranka wadanka Faransiiska uu ka sameeyay inta aadan eedigin eeg booska uu ka ciyaarayo iyo xidiga ka dambeeya iyo kanta sida nidaamka difaaca uu maamulay iyo xidigan uu ugu firaaqoobayo weerarka kama hadlayo soo caawintiisa soo dagashada difaaca xitaa Griezmann baa laga rabaa oo Mbappe baa laga rabaa oo Benzema laga rabaa taas nidaamka Deschamps uu ku ciyaaro way laakiin shaqada burburiyinimada baan ka hadlayaa hadaanigu kuma aamanaayo kubada uu joojiyo garismo waxa darkeysa in inta jeer ku bado u joojiyay nidaamkaas xidiga idil ba raacay laakiin baasaska saahirka u dhiibay iyo sida baniga cajiib isagu sameey absolute cajiib waa qodobkeena kale hadii aanu galno waxa xidiga Van de Beek iyo Manchester United Van de Beek nadiga kubada cagta Barcelona baa la xiriiriyay shalayto warbixin dheer baa laga qoray ninkan isla markaana Fernand Polo oo isagu ka gaalay laacibkan tiyada cajiib kale iyo sababta ka dambeysa waqtiga nadiga kubada cagta Barcelona u raadinayso kuma waxa uu ka hadlay laacib qadaxe oo awood xoogan leh awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay dagaalami karaya cadaadiska ka qayb qaadan karaya in Barca uu ka doonayo laakiin jawaab baa u timid markaas isagu ninkii ahaa Kuman waxa jirtay Fernando Barcelona la soo bandhigay isla markaana goobjoog ay u hayeen Ricky Puig iyo waliba marka Ansu Fati iyo rakale tabaan fanaanada la soo bandhigay Barcelona kama muuqdo Lionel Messi oo xono waa arrin kale oo la isweydiinayo dadka intooda badan ee isweydiinaya maxay tahay sababta Griezmann baa ku jira Griezmann miyuu jooga ma joogo waajibaadka xulkiisa buu gudanaya haddana waa ku jira sidee Messi markaas isagu macnaha fanaanada xiliyareedka dambe ayaa lagu ciyaaraya nadiga kubada cagta Barcelona wili ma go'aamin mustaqbalkiisa marka kama soo muuqan karayo iyadoo aan la go'aamin mustaqbalkiisa wilina marka calaamad su'aal ayaa saaran mustaqbalkiisa ma baxayaa mise Copa America marka laga soo laabto ayaan sugi doonaa waan la boorta waxa uu sheegay nadiga kubada cagta Barcelona inay leedahay taariikh isla markaana u baahan tahay taariikhda kooxda in la soo celiyo wuxuu yiri taariikhda xidigaha Barcelona ma ahayn buu yiri xidigo derbigan oo kale qad ka dhixi burburinayo macnaha waxa kale ku qasbayeen marka ay kubada soo dhiibaan isla marka waagii Johan Cruyff
kuma tiirsanayn xidigaha awoodooda jiraaneed kaliya waxa ay xidigaha qaar ku caataa buu yiri awood jiraaneedu xoogganaysan lahayn laakiin hadana bandhig cajiib ah ayuu sameeyay awood u leh in kubada ay haystaan waxa uu diiday nidaamka markaasii difaaca la xiranayo ee Barcelona la badalayo ee aad aragteen markaasii in la iska weeraray iyaguna marka gadaal soo xiranayaan Ronald Koeman xilareedkii isagu la joogay macnaa wuxuu sheegay inuu san raali ka noqon isagoo madaxweyne ka ah in la arko Barca uu difaacanayso isla markaana saddex difaac gadaal ka noqonayso xilareedka soo aadan waxa noqon doonta marka mid iyo 4 3 3 iyo ku ciyaari doonta laakiin Van de Beek miyuu ka fiicanyahay ninka Wijnaldum dabcan nadiif kubada cagta ee Manchester United laacibkan waxa uu soo yibsaday horta qalab ay ahayd marka la eego Manchester United laacibkan muxuu boos ugu yimid dhigi kartido xidiga marka Bruno Fernandes ba jooga saas daradeed Bruno Fernandes hadii boos ay noqdaan Pogba waxa la gelinaya Pogba marka la eego keedka maxay yeelay laacib kama hadlay uu jiraan iyo uu shaqo kale laacib cajiib waa Pogba laakiin nacma waa ka baahi badan yahay waxa uu garoonka ku muujinayaa inuu kaga baahi badan yahay marka la eego laakiin nadiga kubada cagta Manchester United waxa darkeysaa wiilka markaasii cajiibka ee Donny van de Beek tayadiisu ma xumaan mar waagi ay kisban ognahay Barcelona hadii ay qaadato wiilka waa anfacaya marka la eego hadii ay noqoto laacib ka ciyaaraya markaasii weerarka oo qadaxo weerara marka lagu isagoo sidoo kale noqonaya laacib marka ay kubada lubiso Barcelona xidiga ugu horeeya cadaad saaraya isla markaana ku caawinaya xidiga kale bal oo ugu fiicnaan doona xidiga Wijnaldum sababtoo ah waa ka daayir yahay waana ka orod badan yahay marka leego waxaana aragteen laacibkan inuu yahay laacib ka hoos ciyaaraya ninka marka Koeman xulka qaranka markii uu joogay waa ka soo hoos ciyaaray hadda waa ka tagay laakiin Koemano marka nadii kubada cagta Barcelona qasaara kuma qabayso marka leego inay qaadato wiilkan hadii bay ku guuleysto safkooda inay geeyaan marka leego marka Barcelona wiilkan waa cajiib u yahay laakiin sidee bay ku heli kartaa lacag isoo wada aragteen mushkilad weyn bay ku noqon doontaa hadii la yiraahdo cashkeena laakiin waxa u furan Manchester United inay iyagu ku qanciyaan heshiiska dhaafsi waxay seenayaan Manchester United oo kale Lenglet difaac bay u baahan haa Manchester United ma diidayaan Lenglet hadii markaasii lagu bedelanayo xidiga xidiga Van de Beek Barcelona waa anfacaya Barcelona markaas iyagu difaac bay soo qaadan dadan Laporte bay rabaan Eric Garcia iyo Ronald Araujo waa anfacaya adeerka BKN waa ku jooga galabgalab baa ku aaday marka ninka markaas Ingiriis galabgalab waa xilareedka la soo dhaafay marka hadii la siiyo Manchester United ma diidayso maxay la waxay ugu baahan difaac Ingiriis isagu markaa iska macquul inuu iska xamaasho macquul isagu iska noqdo oo Lindelof la dagaalamo marka sidoo kale heshiiska Dembele waa suragal markaasi qayb inuu ka noqdo maxay la heshiiska ninka Dembele hal xilareed uu ba ka haray nadii kubada cagta Manchester United iyo Van de Beek kaga qaatan iyaguna ma xumaa maxay yeelay 40 milyan ayaa suuragala marka Manchester United inay dalbato ninkana 40 milyan ayaa qiimihiisa oo dhan bay isagu imarayaan aad ma santin si share garee saaxiibadin la wadaag salaam